olole nadaafadeed oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaam uu iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa maanta laga fuliyey agagaarka garoonka dancadde ee magaalada muqdisho waxaana ololahaasi nadaafadeed hogaaminayay dowladda hoose xamar gaar ahaan waaxda nadaafadda ee dowladda hoose ololaha nadaafadeed kadib ayaa waxaa warbaahinta u sharxay agaasimaha waaxda nadaafadda ee dowladda hoose xamar mudane cabdicasiis goodax bare barnaamijkii isxilqaan ee maamulka dowladda hoose ay hogaaminaysay hormuudka ay u ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaan maanta joognaa. Waxaan ku sugannahay waa goobta eroboorka mudane guddoomiye. Shaqaalahan iyo baabuurtan aad arkaysid waa dad isu soo xilqaamay iyo maaragtay baabuurtii dowladda hoose iyo shaqaalihii dowladda hoose oo iswata barnaamijka isxilqaan ayaana weli wadnaa. Marka eroboorka iyo agagaarkiisa ayaan rabnaa maaragtay bilicda inaan dib u soo celinno mudane guddoomiye. Waana dardaarankaagii ahaa iyo qorsheheeni ahaaba isbuuclaha maaragtay shirka isbuuclaha waaxda qorsho howleedkeedii ayay ka mid tahay tan. Marka waa maanta waa maalin kale barnaamijka isxilqaan. Taliyaha saldhigga buliiska ee garoonka dancadde gaashaanla sare axmed maxamed cali gaalkacyo ayaa kaga mahadceliyey dowladda hoose xamar barnaamijka nadaafadda ee isxilqaan ee laga fuliyey garoonka dancadde ee magaalada muqdisho. Waxay qayb ka qaadanaysaa bilicda garoonka iyo tan caasimada labadaba. Waxaa la yidhi nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Waa qasab ah caasimadii baan joognaa inaan nadiifinno oo bilicdeeda hagaajinno oo weliba aan isxilqaano annagoo ka mutadawiciina. Aad baan u soo dhoweynaynaa gaar ahaan erboor ahaan ciidanka buliiskuna qaybta ugu lixaad kale ayaan ka qaadan doonaa inta aageenna. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camri Jaketi waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta bilicda caasimadda. Hawshan sidee u bilaabatay waa ma istaagi doonto. Saacad walbo waqti walbo isxilqaan laba saac ee bar waddankaaga sii ee baaqi madaxweynaha ummad walbo Soomaaliya inay ka jawaabaan aan rabaa oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Annagana tan dowlad hoose ahaan waxaan diyaar u nahay saacad walbo waqti walbo habeenaan shaqaynaynaa maalinaan shaqaynaynaa saacad walbaan shaqaynaynaa waxaan u shaqaynaynaa. Waa dalkeena aan waajibka naga saaran. Insha allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nala qaadan doonaan. Nuur Saciid Taalilesin TV magaalada Muqdisho.